dagaalkiisa ka ka bilaawday mar kale magaalada Gurceel ayaa qaboobay iyadoo madaafiicda mararka gobol laga maqlayo gudaha magaalada. Dagaalkii shalay waxa ka dhashay qasaare baan iyadoo haatan labada dhinac ay wada joogan gudaha magaalada. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay halka 40 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkii cuslaa ee shalay Gurceel ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo kuwa lusuna sida laga soo xigtay ila wareediyada caafimaadka iyo kuwa ciidankaba. Saraakiisha ku dhintay dagaalka waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada Danabe Galmudug iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa Luusuna Walshamaaca. Xalay Gurceel waxaa lagu aasay dhowr ruux oo ku dhintay dagaalkii saacadaha ka socday degmadaas, halka goobaha caafimaadka la geeyay qaar ka mid ah dadku dhaawacyada ay soo gaareen. Askar iyo rayid ayay isugu jireen dadkaas, qaarkoodna waxaa loo daabulay magaalada Dhuuse Mareeba. Maamulka degmada Gurceel waxay sheegeen in la wareegeen gacan ku haynta magaalada kadib dagaal xoogan oo halkaas ilaa iyo shalay ku dhexmaray ururka Luusuna Walshamaaca iyo ciidamada dowladda, sida maamulka degmadaas gaar ahaan gudoomiye ku xigeenka amniga uu xaqiijiyay. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida saraakiisha hogaaminaysay, bahda saxaafadda, xildhibaanada iyo wasiirada, laga bilaabo shalay halkii saac ilaa maa iyo waqtigan waxaa magaalada Gurceel ka socda howlgal emergency ah. Howlgalkaasoo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ka baacsanayaan nimanka nabadiidka ah oo ayagu ku soo duulay deegaan nabad ah, degmooyin nabad ah, dad nabad ah, iyo weliba maamul jira iskuna dayaya inay carqaladayaan nabadii deegaamadaas iyo degmooyinkaas ka jirtay. Ilaahay fadligii, ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayay qaybo ka mid a degmada Gurceel, isla markaasna carqaladaynaya nabadii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baacsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Waxaan rabaa baaq labaad inaan u diro qolooyinka weli ku harsan meelaha yarka ah ee farakutiriska ah ee xabadaha ka soo riday inay si nabad ah isku soo dhiibaan, ciidamada dowladdana ay isku soo dhiibaan oo gacantooda ay soo galaan inta aan howlgallada kale aysan dib u bilaaban. Inkastoo magaaladu ay ka roontahay sidii shalay, haddana waxaa laga soo warinayaa goobaha qaar ee la isku haysto inay ku jiraan dhabarka dambe ee saldhigga Gurceel iyo aagga jaamacadda. Saraakiil ka tirsan kuwa Luusuna ayaa waxay sheegeen in ciidamo badan oo dhaawac ah lagu hayo gudaha magaalada, gaar ahaan aagga jaamacadda, halkaas oo sidoo kale uu ku jiro Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. ila wareedyo ku sugan magaalada Gurceel ayaa waxay shabeelle u xaqiijiyeen in qaar ka mid ah saraakiisha Luusuna ay ka baxsan rabaan gudaha magaalada Gurceel. Saraakiishaas waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale eele kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa shabeelle u xaqiijiyeen ciidamo dhaawac ah kana tirsan kuwa gaarka u tababaran ee booliiska iyo militariga Danab iyo Haramcad la keenay magaalada Muqdisho. Gurceel oo dhacda meel muhiim u ah bartamaha Soomaaliya, waxay maraysaa maalmo tiraayo iyo murugo leh, madaafiic badan oo jiha kasta ka socda, askar badan oo geeriyootay, shacab dhaawac wada ah. Waa midda lagu xasuusan doono magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduuda. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.